kulan ballaaran oo shir guddoominaya wasiirka biyaha Soomaaliland Saleban Cali Koore isla markaasina ay isugu yimaadeen xubnaha ka arimiya mashruuca biyo ballaarinta caasimada Hargeysa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Gedeble oo sanadihii ugu dambeeyay si taxanaha u soconayay oo ku dhow gabagabo oo ay maalgelinayso midowga Yurub isla markaasina gacanta ku hayso hay'adda UN Habitat kulankani oo ahaa kulan ay dhowrkii bilood ay isugu yimaadaan waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adda midowga Yurub xukuumadda Soomaaliland hay'adda UN Habitat iyo injineerada mashruucani wada waxa kulankaasi ugu horeyn furay wasiirka biyaha Soomaaliland Saleban Cali Koore waxana hadaladiisii kamid ahaa halkan isugu nimid maanta guddiga steering committee-ga mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa waxaanu filaynaa insha allaahu inuu mashruucani noqdo mashruuc ay bulshadu si dhaqso ah u taabtaan faa'iidadiisa oo aanu isleenahay wax weyn buu ku soo kordhinayaa dalka sida ugu dhaqsaha badan waxaanuna runtii halkan u fadhinaa dhammaan dadkii ama hay-adihii stakeholderska ahaa iyo dadkii beneficiariska ahaa ee loo shaqeynayay intaba halkan aanu ku joognaa dadkii ay khusaysay mashaariicda kuwii qabanayay iyo kuwii loo qabanayay labadaba dhammaana dadka Soomaaliland waxaan leeyahay mashruucani sida ugu dhaqsaha badan ayaynu rajadiisa u arki doonaa waxa iyaguna dhankooga halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda UN Habitat ee u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale waxaan adaladoodii ka mid ahaa how we're doing, what the challenges are there, and it's commendable to notice from the presentation, the documents that I've looked at so far, and the reports, that there's a commendable progress on some of the areas, however slow. At the end of the day, the people of Hargeisa and eventually Somaliland are going to have a very solid urban water infrastructure. But again, before I leave the microphone, our sincerest and heartfelt apologies to the whole people of Somaliland for the delays that have taken place. And we are trying to do everything possible to take corrective and remedial action. And evidence to that is ALMIS on the ground and what is happening as opposed to... Gabagabadii waxa kulankaasi soo afmeeray maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ka hadlay ujeedada kulankani maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa mashruuca maanta saddexdiisa qaybood oo waaweyn qaybta dhigista pipe-ka iyo qaybta dhisidda xarumihii cusbaa biyo soo saarka diyaarinta dhismayaashii sida barkadii iyo guryihii qalabka lagu dhex rakibayay iyo qaybtii electromechanical halka ay qolada Faransiisku sameeyeen saddex qaybood ba uu kala duwan yahay progress-keeda amba waxa laga qabtay pipe-ka iyo waxa oo ilaa 400 iyo xogaa mitir u dhiman 500 mitir oo wax yar la ay u dhiman tahay iyo qaybta dhismaha diyaarinta dhismayaasha ee wada shirkadda ALMIS oo iyaduna runtii meel fiican maraysa qaybta uu ku jiro dib u dhaca ilaa hadda waa qaybtii diyaarinta electromechanical-ka mashruucana mas'uuliyadiisa dowladda Soomaaliland iyo qaran bixiyaha EU-da iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland cidda mas'uuliyadda fulinta u haysa waa hay'adda UN Habitat marka waxaan ku rajaynaynaa iyagoo runtii iyaguna dadaal badan muujiyay in hawlaha muhiimka ah ee socday sanadkan aanay dhaafin something that the people of Hargeisa do not have now the current water supply for Hargeisa provides only water supply around 30% to 40% or roughly below 50% of the current population of Hargeisa of course so the expectations on this project has been high very high at the moment of course and what we know is that UN Habitat has the responsibility of implementing this project on behalf of our donors on behalf of the government of Somalia Hamse Chama Hussein Hamse Awowo Star TV Hargeisa